wasiirka wasaarada amniga iyo d d rta dowlada puntland cabdisamed maxamed galan ayaa shir gudoomiyey shirka looga hadlayay xoojinta amniga guud ahaan gaar ahaanna adkeynta amniga caasimadda dowlada puntland shirka ayaa waxaa kasoo qeybgalay l taliyaha amniga madaxweynaha taliyaha ciidamada difaaca puntland taliyaha booliska puntland taliyaha qeybta booliiska gobolka nugaal gudoomiyaha gobolka nugaal iyo duqa degmada garowe shirka ayaa waxaa kasoo baxay go-aamo lagu adkeynayo amniga caasimada dowlada puntland iyo guud ahaanba deegaanada puntland